سفرك آدنه غلو ووح آد اوها نسبدن ولبنا سفرك آد او غشو ودن آنا هين ودن كاغو هويو من اوغد اناد سن بدا آد كتغي كرتو حالك آد ربتو كغن سو لابن ايسو قدرتنا واشي إلهي كقري بني آدمك قصد انو مانتينا وحي كور رميسا لعد حنون بدن اكو سابسا سفرك إلزا iya liiga waxay ahaayeen laba gabdhood oo walaalo ah una dhashay dalka Latvia ee dhaca qaarada Yurub bilowgii sanadii 2018ka ayay safar caafimaad iyo mid dalxiisba u aadeen dalka Hindiya balse halkaas waxay kala kulmeen dhacdadii ugu xanuunka badnayd noloshooda hataba su'aasha ayaa waxay tahay maxay la kulmeen Ilza iyo Liga markii ay tageen dalka Hindiya qisada oo dhameystiran waxaan ku ogaan doonaa muqaalkeena maanta ee nala joog ilaa iyo dhamaadka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back saaxiibeyaal. Muqaal kale oo xiiso badan waa walaalkeen Saki Cabdi Yaasin. Saaxiibeyaal, muqaalka sii laagareeya sidoo kale fiidiyowga sii sharxareeya channelku maalmahan meel fiican ma gaaro. Muqaalada ma laagareysaan fiidiyowyaashana ma sii sharxareysaan. Qof walba oo i daawanaya waxaan ka codsanayaa saaxiibeyaal inaad muqaalka sii sharxareyso lana wadaagto saaxiibadaada. Aniga dhankayga dadaalka waan ka wadaa ee saaxiibeyaal dhankiina ayay bahashu ka jiiftaa. Hataba saaxiibeyaal, channelka kor u qaada waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku gaarno 10,000 oo subscribers ah. Adinka ayay taas idinku xiran tahay. Qisadeena maanta waxay nooga imaaneysaa baynal qaaratayn laba qaaradood oo dunida ka mid ah, waa qaaradda Yurub iyo welibana qaaradda Aasiya. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Liga Gruman, waxayna u dhalatay dalka Latvia oo ka mid ah wadamada yaryar ee dhaca qaaradda Yurub. Waxayna dhalatay sanadii 1986. Waxaa la dhalatay gabar ayada ka yar oo lagu magacaabo Ilza. Qoyska ay kasoo jeedeenna waxay ahaayeen dabaqada dhexe. Markii ay soo koreen, da'da qaangaarkana ay soo gaareen, waxay ahaayeen labadan gabdhood kuwa aad iskugu dhow, saaxiibana ah, wax walbana isku sheega. Waxaana dhacday gabadha weyn ee lagu magacaabo Liga ugu dambeyn sanadii 2010ka inay iskaga tagto waddanka Latvia waxayna aaday waddanka Ireland oo asaguna ka mid ah qaaradda Yurub. Halkaas waxay u tagtay inay nolol cusub ka bilowdo, shaqo fiicanna ay ka raadsato. Dalkan markii ay tagtay, muddana ay joogtay, waxay isbarteen nin lagu magacaabo Andrew Jordan oo u dhashay waddankan Ireland. Markii hore saaxiibo ayay noqdeen, kadibna xiriir ayaa dhex maray. 5 sano ka bacdina way isguursadeen ayada iyo Andrew. Gabadhan lagu magacaabo Liga waxay inta badan jeclayd mustaqbalka inay furato shirkad ayada u gaara, shirkadaas oo ka shaqeysa arrimaha jimicsiga, kana furato waddankeeda Latvia. Hamigaas ayay jeclayd inay mustaqbalka ka dhabayso, lacag ayayna u aruursan jirtay si ay u gaarto hamigaas. Balse intii aysan gaarin yoolkeeda, waxaa dhacday xil xiliyada ka mid ah xanuun aad u daran in uu soo wajaha gabadhan. Xanuunkaasna wuxuu ahaa depression uga dhacay dhanka maskaxda iyo welibana xanuun kale oo uga dhacay maqaarka. Jirkeedii oo dhan nabra ayaa ka soo baxay, sidoo kalena walwal iyo tiiraanyo ayay la noolayd. Waxayna markaas rajaynaysay inay aado isbitaal si ay xanuunkaas ula tacaasho. Waxaana dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxay wacday walaasheeda Ilza oo markaas ku noolayd dalka Latvia, waxayna u sheegtay arrinta xanuunkeeda. Walaasheed ka yar ee Ilza ayaa waxay kula talisay in xanuunkeeda wax looga qaban karo dalka Hindiya, halkaasna ay joogaan dhaqaatiir ku fiican dhanka maqaarka iyo welibana maskaxdaba. Waxayna walaasheed way ku qalqaalisay inay labadoodu aadaan dalka Hindiya
si ay xanuunkeeda ula soo tacaalaan. Walaasheed fikradda ay u soo jeedisay ayay ku raacday liiga. Kadibna waxaa dhacday bilowgii sanadii 2018ka bishii February, Ilza iyo liiga waxay ka soo duuleen dalka Ireland, waxayna imaadeen qaaradda Aasiya, qaasatan dhulweynaha waddanka Hindiya. Waxay ku soo tageen gobolka Kerala, qaasatan magaalo lagu magacaabo Kovalam, halkaas oo loogu sheegay dhakhtarka ay raadinayeen. Magaalada lagu magacaabo Kovalam waa magaalo xeebeed, sidoo kalena dalxiisayaashu ay aad u yimaadaan. Waxayna leedahay harooyin iyo wabiyo waaweyn oo dadku ay ku dalxiisaan. Inta badanna dadka reer galbeedka ah waxay imaadaan magaalada Kovalam si ay ugu dalxiisaan. Labadan gabdhood ee walaalaha ah waxay degeen hotel ka mid ah magaaladan, waxayna tageen isbitaalkii ay u socdeen. Dhakhaatiirtii markii ay la kulantay gabadhan waxay u sheegeen halkan inay joogayso muddo 2 bilood ah, waxayna siiyeen daawo dhanka maqaarka u wanaagsan. Sidoo kalena waxay u qoreen inay jimicsi samayso, welibana jimicsiga yoogada oo u wanaagsan dhanka maskaxda subax walba. Waxay joogeen muddo 2 maalmood markaan, waxaana dhacday subax subaxyada ka mid ah, taariikhduna ku beegan tahay 14 March 2018. Gabadhan lagu magacaabo Liiga oo xanuunsanayd ayaa walaasheed waxay u sheegtay saaka inaysan aadi karin jimicsiga oo madaxa laga haayo. Walaasheedna waxay u sheegtay keligeeda inay iska baxdo. Ilza oo ahayd gabadhii yarayd keligeeda ayaa subaxaas waxay aaday caalamiitada. Walaasheedna waxay uga tagtay qolkii hoteelka ay ka deganaayeen. Jimicsigii markii ay ka soo laabatay hoteelkiina ay ku soo laabatay qolkii ayay gashay, mise walaasheeda ma joogto. Hoteelkii ayay ka soo degtay, waxayna bilowday hoteelka agagaarkiisa inay ka raadiso walaasheeda, balse way ka weyday. Ugu dambeyn shaqaalihii hoteelka ayay weydiisay haddii ay arkeen walaasheeda, waxayna u sheegeen saakay markii aad baxday 2 daqiiqo ka bacdi ayay kaa daba baxday, waxayna qaadatay motor bajaaj, waxayna aaday dhankaas iyo xeebta Kovalam Beach. Ilza ayaa soo baxday subaxaas si ay walaasheed u raadiso xeebtii ayay timaaday. Xeebta xilligaas waxaa joogay dad aad u fara badan oo ay ka mid yihiin dalxiisayaal iyo dadkii deegaankaba. Aad bayna u adkaanaysaa qof keligiisa inaad halkan ka raadiso, balse way isku dayday inay walaasheed raadiso. Maalintaas oo dhan ayayna raadinaysay. Ugu dambeyn habeenkii ayaa la gaaray, walaasheedna welina aysan helin. Hoteelkii ayay ku soo laabatay habeenkaas iyadoo murugsan. Subaxii kale markii la gaaray durbadyo waxay aaday saldhiggii ugu dhowaa, waxayna u sheegtay halkaas askartii joogtay. Walaasheeda oo lagu magacaabo Liiga waddankanna u timaaday arrimo caafimaad iyo dalxiisba inay maqan tahay. Saraakiishii waxay u sheegeen inay raadinayaan iyaduna ay iskaga laabato hoteelkeeda. Haddaba saraakiishii halkaas joogtay kiiskan uma aysan qaadan si dhab ah. Gabar cadaana oo waddankan booqasho u timaaday kiiskeeda taxaddar iskama aysan saarin, wax ay raadiyeenna ma aysan jirin. Xilligan Ilza waxay ka shalaynaysaa iyadoo inay kelintay walaasheeda waddanka Hindiya, sidoo kalena ay ka dhaadhicisay halkan inay tahay meel amniya, caafimaadkeedana ay dib ugu soo heli karto. Balse xilligani walaasheeda way laasan tahay, mana garanayso halkii ay u raadin lahayd. Ilza dhowr mar oo hore ayay timaaday waddanka Hindiya, aqoon fiican ayayna u lahayd maadaama ay ku dalxiisi jirtay. Saaxiibo fara badan ayayna ku lahayd halkan. Saaxiibadeeda ayay la xiriirtay, waxayna u sheegtay walaasheeda inay maqan tahay oo ay ka caawiyaan inay la raadiyaan. Waxaa la sheegaa muddo 2 maalmood ah inay ka raadinaysay dhammaan magaalooyinka gobolkan Kerala, balse ugu dambeyn gacmo maran ayay ku soo laabatay. 5 maalmood ka bacdi maqnaanshaheeda waxay go'aansatay inay la wadaagto arrintan walaasheed ninkeeda oo lagu magacaabo Andrew Jordan,
xilligaas ku sugan wadanka Ireland. Andrew markii uu maqlay xaaskiisa in la waayay, durbadiiba wuxuu ka soo duulay wadanka Ireland wuxuuna imaaday Hindiya si uu xaaskiisa u raadiyo. Waxaana la sheegaa inuu si toos ah ula xiriiray dawladda Hindiya una sheegay xaaskiisa inay ka maqan tahay. Markaas ayaa waxaa bilaabatay gabadhan si dhow ah in kiiskeeda loo baaro. Waxaana la bilaabay olole online ah oo gabadhan lagu raadinayo. Sawiranteeda ayaa lagu baafiyay dhammaan social media wadanka Hindiya, sidoo kalena sawiranteeda waxaa la dhigay goobaha caanka ah sida meelaha laga raaco tareenada, meelaha dadweynuhu isugu yimaadaan, iyo aeroboorada. Arrinteedana waxay gaartay wadankii oo dhan. Dadweynihii gobolkan Koreela ayaguna waxay ka qayb qaateen raadinta gabadhan. Ninkeeda markaas wuxuu warbaahinta u sheegay liiga inay qabto cudur depression ah oo dhanka maskaxda ah, lagana yaabo in la afduubtay ama ay iska raacday dad aysan garanayn. Sidoo kale hoteelka ay degeneed waxaa laga helay baasaboorkeedii, taasoo caddaynaysa inaysan dalka iskaga bixin. Gudaha wadanka Hindiyana ay ku dhex maqan tahay. Markaas booliska wadanka Hindiya waxay u sheegeen ninkan lagu magacaabo Andrew in ay bixinayaan dadaalkooda ugu badan sidii ay gabadhaas u soo heli lahaayeen. Ninkan lagu magacaabo Andrew markaas wuxuu bilaabay inuu aflagaadeeyo dawladda Hindiya, wuxuuna ku cambaareeyay dawladda Hindiya in aysan kafaalo qaadi karin dalka dalxiisayaasha ah amnigooda. Waxaana markaas dhacday dawladda Hindiya inay ninkan u sheegto in uu joojiyo aflagaadada xaaskiisana loo raadinayo, welibana sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaas kadib waxaa dhacday dawladda Hindiya kiiskan inay u xilsaarto ciidamada dambi baarista ugu xirfadda badan Hindiya, kuwaas oo lagu magacaabo CBI, si ay u xaliyaan kiiskan jahwareerka badan. Markaas kadib waxaa dhacday in la sameeyo baaritaan aad u ballaaran. Waxaa la adeegsaday diyaarado, eeyo, iyo welibana wax walba oo la samayn karo. Waxayna dambi baarayaashu markaas sameeyeen, waxay tageen gabadhan meeshii markii koowaad lagu waayay oo ahayd xeebta Kofalan Beach. Xeebta iyo agagaarkeeda ayayna baaritaan ka bilaabeen. Waxayna markaas diiradda saareen xeebta kayn u dhoweyd, kayntaas oo uu ku yaallo webi lagu magacaabo River Banki, halkaas oo ay joogaan kooxa burcada laga yaabaa inay gabadhaas dhibaato u geysteen. Waxaa dhacday ninkan lagu magacaabo Andrew wuxuu la xiriiray safaaradda Ireland ee wadanka Hindiya, wuxuuna u sheegay in xaaskiisu ay ka maqan tahay. Safaaraddii ayaa iyaduna waxay bilowday in ay dawladda Hindiya bareeshar saarto, ayagoo sheegay muwaadinkooda in loo raadiyo haddii kale arrintu ay xumaanayso. Sidoo kale dawladda Latvia oo gabadhaas asal ahaan ay ka soo jeeday ayaduna waxay codsi u soo dirtay dawladda Hindiya si gabadhaas meel walba looga raadiyo. Arrintii waxay noqotay mid wadanka oo dhan caan ka ah, warbaahintuna gabadhan kiiskeeda si maalinle ah ayay uga warramayeen. Xaaladdu markii ay halkaa marayso, welina aan la helin liiga halkii ay ku dambaysay nolol iyo geeri toona. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, taariikhduna ku beegan tahay 20 Abriil 2018. Markaas gabadha maqnaashaheeda waxaa laga joogaa 2 bilood iyo bar. Kooxaha dambi baarista wadanka Hindiya waxay soo waceen taleefanka gabadha lagu magacaabo Ilza oo ahayd dhibanaha walaasheed ay maqan tahay. Koolkaasna wuxuu ahaa midkii ugu naxdinta badnaa nolosheeda. Kooxaha dambi baarista ayaa waxay u sheegeen inay timaado ayada iyo ninka lagu magacaabo Andrew kelinta lagu magacaabo Mangrove ee u dhow webiga lagu magacaabo River Banki. Halkaasna waxay ahayd xeebta walaasheed lagu waayay goob u dhoweyd. Waxayna dambi baarayaashu u sheegeen gabar caddaan ah meydkeeda inay halkan ka heleen. Si ay u xaqiijiyaan inay tahay gabadhooda, waa inay si degdeg ah u yimaadaan. Andrew oo ahaa ninka gabadha maqan iyo walaasheed Ilza ayaa si degdeg ah waxay u yimaadeen halkii ay ku ballamiyeen dambi baarayaashu. Kayntii markii ay yimaadeen waxaa la tusay gabar meydkeeda, gabadhaas oo madaxa laga gooyay, sidoo kalena u muuqatay
gabar la dilay bil ka hor maadaama jirkeeda oo dhan uu googo'ay. Dharkeedii ayay tuseen, waxaana dhacday Ilza inay sheegto dharkan inuu yahay dharkii ay qabtay walaasheeda Liga markii u dambeysay. Meydkeeda waxaa la dul saaray geed dushiisa. Dambibaarayaashu meydka waxay u direen dhacaanka DNA-ga si loo ogaado bal inay ayada tahay maadaama madaxii uu ka maqan yahay. DNA-di markii la soo saaray waxaa la ogaaday meydkan inuu yahay gabadhii maqnayd oo lagu magacaabo Liga. Arrintii aad bay u farxumaatay. Liza aad bay uga murugootay geerida walaasheeda, ninkeedina aad buu u niyad jabay. Markaas kadib, markii la helay gabadha meydkeeda, dowladda Hindiya waxay bilowday gabadha kiiskeeda inay daboosho, waxayna warbaahinta ku soo daabaceen gabadhaani inay aaday iyadu kaintan cidlada ah, welibana iyadoo keligeeda, maadaama ay qabtay cudur dhanka maskaxda ah. Iyada ayaana nafteeda halis gelisay, ayay ku soo daabaceen warbaahinada, taasoo keentay inay ka caraysiiso ninkeeda oo lagu magacaabo Andrew. Wuxuuna dowladda Hindiya ka codsaday kiiskan in si dhaba loo baaro, xaaskiisuna aysan iska dhiman balse laga dambeeyay qorshaha dilkeeda. Dowladdii Ireland iyo dowladdii Hindiya iyo weliba dowladdii Latvia ayaa arrintaasi isku afgaran waayey, ilaa markii dambe dowladda Hindiya ay bilowdo gabadha meydkeeda in si fiican loo baaro bal si loo ogaado waxa ku dhacay inta aysan dhiman ka hor. Meydkii ayaa waxaa loo geeyey qolyaha lagu magacaabo forensic, kuwaas oo baara qofkan inta uusan dhiman ka hor dhibaatada ku dhacday. Qolyahaas waxay soo saareen gabadhan markii koowaad in la farxumeeyey oo la kufsaday, kadibna si fool xun loo dilay. Warbixintaas markii ay soo saareen kooxihii caafimaadka dowladdii Hindiya, arrintaas ceeb ayay ku noqotay, waxayna bilaabeen mar kale inay baaritaan ku sameeyaan kayntii, maadaama kayntaas lagu sheegay in ay joogaan kooxo burcad ah. Sidoo kalena dhowr mar oo hore dad dalxiisayaal ah ka afduubtay xeebtan lagu magacaabo Kofalan Beach. Dadkii ay afduubteenna waxaa u badnaa dumar, kuwaas oo ay kufsadeen kadibna ay dileen. Gabadhaanna sidaas oo kale ayay ku sameeyeen. Waxaa dhacday dowladdu in ay gacanta ku soo dhigto ugu yaraan 50 nin oo burcad ah oo looga shakiyey gabadhaas dirkeeda. Wareysiyo kala duwan ayay ka qaadeen dhammaantood. Markii dambena laba nin oo ka mid ah burcaddaas ayay ku caddaatay arrintaas, waxayna qarteen gabadhaas ayagu inay dileen. Labadaas nin ayay dowladdu soo bandhigtay, waxaana lagu kala magacaabi jiray nin 32 jir ah oo lagu magacaabo Umesh iyo mid 28 jir ah oo lagu magacaabo Udeya Kumar. Ayay dowladdu bannaanka keentay, maxkamad ayaana soo saaray, waxayna qirteen labadaa nin inay ka dambeeyeen gabadhaas dilkeeda, waxayna maxkamadda horteeda ka sheegeen gabadhaas oo keligeeda oo welibana ku dalxiisaysa wabiga aagagaarkiisa in ay afduubteen, kadibna ay la aadeen kaynta hoose, halkaasna markii koowaad ay ku farxumeeyeen, yacni ay ku kufsadeen, kadibna ay qoorta ka gooyeen. Meydkeedana ay dul saareen geedka dushiisa, halkaasna ay uga tageen. Haddaba labada nin markii ay wax walba qirteen, maxkamad ku taalla magaalada lagu magacaabo Kofanam ayaa waxay ku xukuntay xabsi daa'in abadana labadoodaba, welibana inta cimrigooda ka dhiman ay xabsiga ku dhammaysan doonaan, wax sii deyn sharafeedana aysan lahayn. Dowladdii Hindiyana kiiskii gabadhaas caddaanka ahayd ee arrimaha caafimaadka iyo dalxiiska u timaaday waddanka Hindiya sidaas ayay ku soo afjareen. Ninkeeda Andrew iyo walaasheed Ilza waxay dib ugu laabteen qaaradda Yurub ayagoo aad u murugsan, sidoo kalena ka qoomameynaya wixii ay halkan kula kulmeen. Qaasatan Ilza ayada ayaa walaasheed halkan keentay, waxayna markii hore u sheegtay waddankana inuu yahay mid amniya, wax dhibaato ahna aysan kala kulmi karin halkaas, balse haddeertan waxay laabanaysaa iyadoo keligeeda, walaasheedna mar hore lagu waliimaystay murcad arxan daranna ay si foolxun u dileen una kufsadeen. Waxaana ku dhacay gabadhan dhabarjab aad u weyn oo aysan ka filanaynin inay halkaa ku qabsan doonto.
هدبا كيس كاني وحو عدينيا ودن كان هنديا إن أي كتران لباتوين فرابدن ولبنا قبلد فكفك وكبحسن حاسمد ودن كان هنديا وحنا نغيابا دف فرابدن أو صوماليا إن لباتد نوع عانو كلا أي قبستي بلسي وربهين تأنا لوداقين وحنا هل كان ودريا فرين ومدى صوماليات قف والباء تغودن كان هنديا إن او تحضر قولية لهادو وحوالبنا أي كود الكران ولبنا او إسكايلاليو مغالوين كيرير إن او تغو ما داما لباتد كود عدي ليغا أوكالي لغيابا أدغانا إنه كود عدو إن تبادنا دل حيسياشا سواء لودن كان هنديا لباتنو عاسا أي لكل ماان إن تودا بادن حدبا هلكاس أيام كسو أفترينا قصديا نواد ليني مقال كان مانتي هديا سو غارتي مقال كدمات كيسا سؤاش ان كوي ديني عيا وحي تهي ولغا مبوغتي ودن كهندية هديا اد بوغتينا محي اهيد وحي كوغو لياب كبدنا واد كلاكولان تودن كان قيل توسي ايفاندا نوغو سوقر اراكتدادا مقال كسيلا غريا سيدو كلاني فيديو وسي شر غريا وغو دنبين وولاركين سكي عبد ياسين ويدن لي مقال كان مقال كوكوحيقا أيها إنو بلانا